هدي كله lugta furaysa lugta lugta furaysa war waxa ka baray ma qabo ana turiya waxaan ku quraay din midgaay midgaay ku dhale waxaan ku quraay qor misgaayo bura marstay bura ku marshay digsi aan ku saare digsi ku saare okay hay hay soqso hay soqso qol ma qad saac macaan soqso qadanay digsi soqso digsi malax kasho tandabe waan fasaxayna tandabe hadii aan badan hadii kala because kale waa ugu tooyada inuu sameeyo qor taal gelin kadib saacad macal taal gelin kadib amba hooyada macayne maama sorry maya hooyina ay raali kimi laakiin diga taal gelin kadib sorry waye oo ma sadda dadka wax ku hada dadka wax u weelaysid waa diyaar sorry boqol hooyo waa tiin dhashay hooyo waa tiin dhashay waa ta abaalkeed gudi karin hooyo waa janno midday rabtaa noqoto ama anaka hooyoyinka noo kala qaadeen ama ha noqoto mid daarood ah mise mid hawiya ha noqoto hooyo waa hooyo hooyo abaalka lama gudi karo dhalinyarada dheeleysa gamek waxaan ka codsan lahay in hooyooyinka lacayn in qabiilada lacayn oo gamek si xayaata loo dheelo daaroodka dadkooda waxa u gataan hawiyin axood waxa u gataan laakiin bataatanba in hooyo lacayn in qabiilada والله بالله ادي قدامه والله ورب الى وحي السماي مسك هذه شنو استعمالها مره بر اي واحد ما حيت عينيه مره روح وشي كلك واديه مره اضنان انا وصلت اوكي والله هو اخلي والله ها وبها سبير تشالنج وبها سبير تشالنج وبها قضي حرده وبها بليز وبها بليز وبها spirit challenge u baha yes galeen maalmaha ku barkiniyo hani maxamed my queen aad ba ku salaamaya boqoradii la dhalatay aad soo dirtay tamduuna hani love you hani maxamed thank you nadar and wax soo dirtay times 2 waxa soo dirtay wax alaab diyaarad hada soo dirtay sidii darwish oo kala day darwish 50 oo kala day iga barajeen kartid libax saa iyo cunsisid in yes times 2 yes ninkaas odayga ee progreya galeri waa ku jeeda aw richman waa ku jeeda guulada waa ku jeeda ah waxa way madax isaarateen wax dhan waa iska wada dhiga balan waa my queen thank you hani maxamed idda geela aad ba ku salaamaya hay kaafi abdiyahi hay way hoy ma aynaa sorry saaxiib gacanta iga dhacay sorry niyo sorry ne waan waashay li bahlis ay waaw iya ya way ya hadmaan ina hadmaan waade qof kale ma hadee gabdhiga saa u dagaalamay wariya buusan gabdhiga saa u dagaalamay ku dhay wariya hal wiil ilaalinaa bis hal wiil dhaxda ugu jira bis hay odnaa wasaraa idaaro eh
هادو دي نوك جارينا ما يمديد كربي thank you kwanini thank you kwanini asante sana my brother darwish gang wallahi ni kan wa watan ya haw bashinago marki late awe kulada wallahi awe u qaadateen ninkaas ilaahay keenay wuliga waxa uu sheer gareeyay maqaahida caaw asaas kale hani maxamed ku socon geesi garabkaaga taagan darwish 50 lagama yaabo konton hada isku soo raacada taa inuu dagaalkaaga baxo wara fiiri tufan wow mane wi wali sidee wallahi tufan adna ugu dar tufan kadib aan ku galaa kuma gal kariye ugu dar aan ugu qaata ana fiiri ama shan ka baxay waxaan aan wada dajiye shaati kasib ninka nin shaati laga siibi kara qaraarka oo qof weyn iyo shaati isa taa aad bulay laa wala talaad yes okay magal mitra magal mitra ya magal mitra wajra aad haw arro u sheega wala fiiri duufaan qaro naga ilaalay duufaan waa jooga hada arri sadex kala ay ku taala ari waxba ka ba qarnay intaas kubad baa yartaa markaa waa ay samaysaa wax samays ma jiree ya hal geem xoolay aya xujida ii samay hal game hore ay jirin maqal ma jira ruwaa ku maqalna hada qashin ah eta ee waa mashquul sab sima oo mashquul sab aanay fiiri kaga maas qursa taa ku suwaya xujida ana kaas bilen su'aalan ku idina su'aal say weydin aanay fiiri halka dhameysto maanta baan ku suwaya oo ku ixtiraamaya de wa ma ta fiiri ma ka saadaysi hal saac socon ma ogido ma ka sunno xiliisin waqti badan qaadanay soo marka ma tan ku suway waan ku dul qaadanay hadal bandida aad ii hadal bandida aad ii hadal bandida game ka game ku dambeey waay brada hukum wax laa ma jiro koode dadkeygu ma cali isfaa dhagaa fur game ka soo qaadanay sidee ku dhacay la joojan barnaamya yaa sidee ta lajitaana baran la joojan baranmiya ma ka wada raadi firans maasha anaga dad iska madilinay game ka game ku waxa waa game ku dambeey last game waay xukun ma jiro si sharaf leh umaad cali anaga si sharaf leh umaad calina wa hada game oo qurxo maro baa wada dhilna aragtid waay dadkaagu way ku gadeen madamaysa ma fahmino xukun ma jiro madamaysa ah madamaysa ka baxday hadalka tee waa dhameey warka dadkeegu umaad cali ala baa gudaniyo ana ala ala way dibtaani madaxiriyan qabaaniyo ala ala waa madaxiriyan qaba mana maysa ala ala joji waa iga badisay waa badisay waa waa ala ala kigada my gisodi let me know hada maysa hadal then my gisodi ayawal la jifiyan banan la jojiyan banan hadii aa wadid adigin dib filmaan diida bastaniyo انا حبلها ماشي تيري بص سلامات هاي الوف بالاحد ان الاحد كان مسؤول لي حطي عليك بلان عن اقوني ومش هذا ما يفهم ان المعان مدحيريان قبا اي ضاف مدحيريان قبا مدحيريان مقتي مدحيريان قبا مدحيريان مقتي بين اي شغل معناته مدحيريان مقتي مدحير هذا قبتي واخنا فيري اسفيلتي مدحنون انا دمي واخنا انا ورا خروج لي كوبا باباي انا باكو باباي انا هو ما عم بقول هذا المعنى قط دوانا في صلاه هاي دوانا ورا هي هذا دوانا في جوان جوان هذا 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 جوان ربي ثلاثه هاي مدح فلوق على شيء سيد كبد انا انا عايز توصل شقه تقات ما فهمتي انا عايز توصل شقه جيم كو كوبا انا الجيم كا ما واخ ان كو بلني على كعبت هدي اي جيتو جيم كو ودمادي لكن الله سبحانه وتعالى كو ابورتي ورنت كشك adun wa ku caqabanta aakhirniga lagu caqabin hooyada wasteen laa tii horeya
filigaas daa keen naga tagniyo dhaqan jireed ma qaan soconayo baa ilaahay hadal tii hadal laan gaabiyo laan gaabiyo ciil baa hadal hadal garinaa.